heesaha waa nuqaadnaa, laakiin caawa waxa jooga la jamadii iska lahaa, waxaana nuqaadayno inu idinku intertain garayno. Eddooyinkay macaan baa jooga, waalidiinteedii labaad baa jooga, hooyaday saaxiibadeed baa jooga, cadar axmed kaahin iyo hibo maxamed hudoon. Waxaan leeyahay aad baan idin jeclahay, meeshaan idinku arkana waa la xishoodaa inaan makarafoonka qaato. Maxaa yeelay markaad aragto waalidiinta waa inaad ka xishootay inaad shaqadoodii. Marka waxaan leeyahay walaashay ifraax, inaad tahay qof weyn oo nagu weyn, waxa caawa ku ag jooga ama ku garab taagan hormoodkii ummadda Soomaaliyeed, qaybta entertainmentiga ama fanka. Marka nasiib baad caawa u yeelatay, waananu ku jecelnahay. Waxaanan ku leeyahay guulaysa walaashay macaan sida waa tahay hodan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, bal mar labaad waxaynu rabnaa inaad ruxdo. May heestan aday ka hadlaysaa anayga hadlaysaa, inta qabiilka nacab bay ka hadlaysaa. Waaya Soomaali, waxaan leeyahay waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba inoo badbaadiyo. Alla caawa, maxaan faraxsanahay. Ma habeenkaan dhashay baa talow, warqad dhalashaana lahayn caawa. Waxaan u malaynayaa habeenkaan dhashay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waayo dadka jooga oo dhan kulli waa wada saaxiibaday. Mar dhaweyd baa waxaan lahaa inaan gaboobay, waxaan ku garanayaa dadka oo dhan waan garanayaa, xitaa kaana garanaynin aabihii iyo hooyadii baan garanayaa. aad iyo aad baad u salaamatihiin saaxiibayaashii ugu wanaagsanaa, ugu qaalisanaa, ugu quruxda badnaa, xulkii qaranka, xulkii reer Minnesota ayaa jooga meesha. Hablaha Soomaalidu, haweenka Soomaalidu waa heegana way hanuunsan yihiin. Halaaga iyo colaaduhu waagay ku habsadeen dalkeenna, dadkeennuna kala hayaamay. Dowladnimadii laga hallowday, hanaankan dib ugu soo ceshanay ayay hindiseheedi keeneen. Haatan iyo danteena waa lama huraano, waxay isugu soo habar wacdeen. Hadhaaga colaaduhu intay hadba meel ka hurayaan, hurdan seexan mayno, midnimadoon u hiilinoon. Hareeraha qabaniyo ha noolata mooye, ruuxna inaanu dib u hadhin ayaan ku aaminaynaa. Soomaaliya ha noolaato. Thank you.
aho sacabki iyo mashcarada haye heesaha waanu qaadnaa laakiin caawa waxa jooga la jamadii iska lahaa waxaanaanu qaadayno idinku intertain garayno eddooyinkay macaan baa jooga waalidiinteedii labaad baa jooga hooyaday saaxiibadeed baa jooga cadar axmed kaahin iyo hibo maxamed hudoon waxaan leeyahay aad baan idin jeclay meeshaan idinku arkana waan xishoodaa inaan makarafoonka qaato waxay maxaa yeelay markaad aragto waalidiinta waa inaad ka xishootay inaad shaqadooda yahay marka waxaan leeyahay walaashay ifraax heesaha waanu qaadnaa laakiin caawa waxa jooga la jamadii iska lahaa waxaanaanu qaadayno idinku intertain garayno eddooyinkay macaan baa jooga waalidiinteedii labaad baa jooga hooyaday saaxiibadeed baa jooga cadar axmed kaahin iyo hibo maxamed hudoon waxaan leeyahay aad baan idin jeclay meeshaan idinku arkana waan xishoodaa inaan makarafoonka qaato waxay maxaa yeelay markaad aragto waalidiinta waa inaad ka xishootay inaad shaqadooda yahay marka waxaan leeyahay walaashay ifraax